gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ahna uu ku simaha madaxweynaha dalka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa maanta gudoomiyay shir looga hadlayay amaanka dalka gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho shirka oo ka dhacay xafiiska ku simaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amaanka dalka sida taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed taliye ku xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya taliyaasha qaybta ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir inta uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka dalka gaar ahaan caasimadda iyo diyaar garowga xuska maalmaha xurriyadda oo inagu soo food leedahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xurriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen si nabada sidii ay ugu dhici lahayd xuska toddobaadka xurriyadda dalka oo toddobaadka soo aadan ah inaguna soo food leh sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xurriyadda isla markaana ku amray inay adkeeyaan ammaanka dalka gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhankooda saraakiisha ammaanka ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonaan ammaanka waxa ayna gudoomiyaha baarlamaanka u sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka xuska maalmaha xurriyadda ee 26 juun iyo 1 luulyo ayaa fooday nagu soo hayo waxaana loo xilsaaray guddi ka shaqayn doona qabanqaabada xuska maalmahaasi oo bilkood la magacaabay si kastaba magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka waxaa ka taagan amaba laga dareemayaa u diyaar garow ku aadan maalmaha xurriyadda oo ay muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba Cabdikariim Cali Aadan Somali Cable TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha